calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimca ah qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh axmed oo ka hadlay isbahaysiga cusub ee loogu dhawaaqay magaalada muqdisho isla markaasina sheegay farmaajo inuu kursiga isku dhajinayo kali talisnimana laga dhaxlayo dhiig daata iyo dowlad burburta kulankii muqdisho ka dhacay ee loogu dhawaaqay isbahaysi cusub oo loogu magacdaray golaha badbaado qaran ayaa waxaa khudbad ka jeediyay qaar ka mid ah xubnaha ku bahoobay golahaasi cusub kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyay sababta loo aasaasay golaha cusub ee siyaasadeed isbahaysigani ayaa waxaa ku midaysan madaxda jubbaland puntland golaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo qayb ka ah golaha siyaasiyiinta waqooyi soomaaliland wuxuuna golahan ka shaqayn doonaa sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ahay iyadoo dalka laga badbaadinayo inay ka dhacdo doorasho la boobay sida ay ku sheegeen warmurtiyeedkii ka soo baxay ugu horreyntii madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in golahani loo aasaasay sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho wadar ogol lahay islamarkaasina ummadda soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay dimuqraadiyadda curdunka ahi ee ka jirta soomaaliya waxay u baahan tahay ilaalin waxaan u istaagnay waajibka naga saaran in dalka ay doorasho xor ahi ka dhacdo waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo taas ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed oo halkaasi khudbad ka jeediyey isagoo sii hadlaya ayuu yidhi ifafaalooyinka socda ee ku hareeraysan doorashooyinka ma ahan kuwa muujinaya in doorasho xor iyo xalaal ahay ka dhacdo dalka taas ayaa keentay in la aasaaso golahan asbaabta loo doortay in afartii sannaba mar ay doorasho dhacdo waa in uusan imaan isku dhajis kursiga ahi oo sababa in dhiig daato ama dowladnimada burburto si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ayaa ilaa iminka isku dhajinaya kursiga afar sano way dhaaftay dhiig badan ayaa ku daatay hase ahaatee isbahaysigaani cusub ayaa doonaya inay dowlad soo dhisaan isla markaasina madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee ku socda waddadii adeerkiis inay ka fujiyaan kursiga ummadda soomaaliyeed dhinaca kale dhagaysiga dacwadda badda soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey dhagaysiga dacwadda badda u dhexaysa soomaaliya iyo kenya ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey xarunta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee magaalada hague dhagaysiga oo la bilaabay 15-kii bishaani maarsa waxaa soomaaliya ku matalayay erga uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qatar iyo qareenno ajnebi caalami ah kenya waa ay ka maqan tahay dhagaysiga mana jeedin dacwaddeeda afka ah inkasta oo ay hore u soo gudbisay iyadoo qoraal ahi badda la isku hayo baaxaddeeda waxaa lagu sheegay ku dhowaad 100,000 oo kilomitir oo isku weer ahi dacwaddan waxay soo bilaabatay 2014-kii waxayna soo martay marxalada aad u kala duwan waxaa la filayaa in go'aanka maxkamadda uu qaato dhowr bilood soomaali aan badneyn laakiin qaarkood ka yimid waddamo kale sida ingiriiska jarmalka swiden norwayna switzerland biljamka iyo talyaaniga ayaa yimid heeg si ay u dhiirageliyaan ergada soomaaliya ku matalaysa si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dadka la socday ayaa rajo weyn ka qaba in maxkamadda ay xukumiso soomaaliya isla markaasina kenya halkaas ay kala kulanto guuldarro aad u weyn dhinaca kale waxaa kulmay madaxweyne qoorqoor iyo safiirka jabuuti u fadhiya muqdisho madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdikaari qoorqoor ayaa kulan la qaatay safiirka dalka jabuuti ee soomaaliya fadhiya madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xiriirka dowladda aan walaalaha nahay ee jabuuti iyo galmudug sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada loogu jiro dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka safiirka dowladda jabuuti ayaa u soo jeediyay madaxweynaha galmudug in uu kaalin lixaad leh ka qaato in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ahay isla markaasina ummadda soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin jabuuti ayaa ku rajo weyn in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ahay isla markaasina ummadda soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin si madaxda cusub ay timaada ay si fiican ula sii shaqeeyaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya iyo war degdega jubbaland puntland cabdi xaanshe iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub isla markaasina magac cusub loo bixiyey filla soomaaliya oo caawa ka hor dila isbahaysigan cusub waxaa maanta magaalada muqdisho lagaga dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo golaha badbaado qarankaasi oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ahi maamul goboleedyada dalka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka iyo dadka matalaya soomaaliland ugu horreeya cabdi xaanshi cabdulaahi isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan madaxda jubbaland iyo puntland midowga musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo qayb ka ah golaha siyaasiyiinta waqooyi soomaaliland
golaha badbaada qaran ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii dalka ugu dhici lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ahi isla markaasina dalka loogu badbaadin lahaa doorasho boob ku dhisan iyo ka hortaga in dalku uu galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara burburka dowladnimada sida ay sheegeen waxaa hoggaaminaya golahan oo guddoomiye loogu dhigay guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdullaahi waxayna xubnaha ku midoobay golaha si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday inuu sii joogo talada dalka sidoo kale madasha badbaado qaran ayaa waxay golaha hoggaaminta sare u doorteen guddoomiye cabdixaashi madaxweynihii hore shiikh shariif madaxweynaha puntland saciid dani iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo aheed wakhti badan geliyey in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wada ogol ahi waxa u caddaatay in madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday mudane maxamed cabdilaahi farmaajo uu caqabad ku yahay inay dalka ka qabsoonto doorasho wada ogol ahi si nabad ahna ku dhacda kadib markii uu si joogto ahi u carqaladeeyey heshiiskii 17 Sebtembar 2020-ka ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay golaha cusub waxay ku eedeeyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu fashiliyey shirkii dhuusamo reeb 4 isagoo ka soo baxay shirkii oo socdo 5 Febraayo ee sanadkani si uu uga hor dhaco inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17 Sebtembar 2020-ka sidoo kale waxay ku eedeeyeen farmaajo inuu ciidamo dowladda u adeegsado dano gaar ahi oo ku carqaladeynayo caqabsoomidda doorashada iyagoona sheegay in uu is-hortaag ku sameeyey shirar wadatashi ahi oo ay madaxda wadatashiga qaran iskuga yimaadeen isla markaasina uu ku tuntay qodobo muhiim ahi oo dastuurka ku meelgaarka ahi ee dalka u yaalla golahan oo ay ku midoobeen siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa waxa uu noqonayaa golihii ugu horreeyey uguna xoogga badnaa ee noociisa ahi oo laga sameeyo Soomaaliya tan iyo intii ay ka baxday ku meelgaarka dowladda Soomaaliya arrintani ayaa imaanaysa iyada oo beesha caalamka ay dadaal ugu jirto in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada waxayna muujinaysaa tallaabadani maanta inaysan xilligan suuragal ahayn in la gaaro heshiis wada ogol ahi si kastaba ha ahaatee isbahaysiga badbaado qaran ayaa filla Soomaaliya aad ugu carootay isla markaasina waa quwad midowday sida aad muuqaalka ku arkaysaan si kastaba ha ahaatee khudbada ayaa halkaasi laga jeediyey waxaan ku soo qaadan doonaa wararkayna xiga sidoo kale Saciid Dani oo si weyn u weeraray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday isla markaasina sheegay in uu lugaha kaga dhagan yahay in ay dalka doorasho ka dhacdo isku soo wada duub oo isbahaysigan qaran ayaa laga doonayaa inay dalka badbaadiyaan isla markaasina filla Soomaaliya iyo dowladdan wakhtigeeda dhammaaday aysan dhag jalaq u siinin dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay badbaadiyaan dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo raalligelin bixiyey qoraalkii la xiriira qabriga maxamed siyaad barre allahu naxariiste siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa raalligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ugu jawaabay wasiirka gargaarka khadiija maxamed diiriye mar ay booqatay qabriga maxamed siyaad barre waa sida keliya ee aad ku raalligelin karto maxamed farmaajo madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday waa tan aan diidanayn diidi doono marnaba aanan yeeli doonin ayuu yiri dhowaan kadib markii uu faallo ka bixiyey wasiir khadiija oo booqatay qabriga siyaad barre cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ugu horreyntii sheegay in ujeedkiisa uusan ahayn inuu diido u duceynta qof dhintay booqasho qabri ama uu beel soomaaliyeed wax u dhimo balse uu ugu dan lahaa ifinta wax uu ku sheegay in aan xukun lagu raadin raalligelinta madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday waxaan ka raaligelinayaa intii u fahamtay in aan duco iyo siyaaro u diidanahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed siyaad barre ama u qaadatay inaan khadiijo ama qabiil gooni ah duulaan ku ahay ayuu yiri khadiijiya aniga waxaan isku nahay reebuulo barde isla markaasina weerar kuma ihi ayuu yiri laakiin waxaan diidanahay nacamlaynta madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday arrintan ayaa maalmihii u dambeysay aad looga hadal hayay baraha bulshada iyada oo bulshaduna qaabab kala duwan uga hadleen middaas oo la fahamsan yahay inay keentay raalligelinta uu maanta ka bixiyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid